aad ya bani salaamaya soo dhawaada telefoonka gacantee la isticmaalo marar badan waxaa dhacda oo aan arkay qof aad la hadlaysa aan kugu soo celiyo qofkaas wuu ku ilaabayaa mara badan waxaa dhacda way a dadkeena dad badan mashquul baa isaga furan marka aa deen qofki waxaa kugu soo celinaya maalin kabacda hawl muhimga bama hawl deg dega maalin kabacda malab naan ku ilaabay raalli ahaa

ama haddaad haddaad ka qabataad ku tiraado markaan ku haleelo aan ku soo waco markaan ku haleelo cudurdaar sameyso markaan waqti ku helo lakiin aan kugu soo celiyo oo beenah beentuna halisteedi leeda nabigeena calayhi salaatu wasalam waxaa ka sugnaatay xadiis laga wariyey beentu qofka inay ku hogaamiso dee xumaanta xumaantuna dee naarta ilahay ben ka magan galna runtuna qofka inay ku hogaamiso wanaag wanaagunaxa uu kusoo hoggaamiya waa janno marka qofkao ruu sheegi kara inuu been doortaa waxa ku kalifayaa waa kalsooni daro iyo habrasho kalsooniduna waa muhiim qofka qofka wa inuu u caddayo kuraadaan kugu soo celi waan kugu soo celinaya xilligaan haleelo ama wa in anuu ka qaban qofka qofka inuu ka qaban waayaa dhib badan ma waxa weyaan inaad been sheegtaad ka badbaadaysaa

dhowr jeer markaan arkay dadaan kugu <laughs> socd deedna dadku ilaabayaan dad badan oo mashquulsan qofkauu mashquulayo marka dambe waxaan idhi maye markaad waqti heshay igu soo celi ama war hawshaa yar baan kaa rabee kulla waxba waqti kalahaisu daeedna markaas qofkaan wixi aan kawada hadla in an dhameeya marka qofka hadduu aada u mashqulaya wan ku irahdaa waqtigaad haleesho isoowa وقتي يعني قفك وينان ومر وانا يحن يبلح على استقفك يناني كوك اللي فيهم وبين مركا أنت كوسو علية هاي شو أنا تفولين أما أعطت عصنا يا بنت هاي نتسكيل هالسو أت في أنا سلام سلام عليكم عبشكم سلام عليكم, سلام عليكم. سلام عليكم.